بسم الله الرحمن الرحيم داوديال هلكني وشبيله كنو سو دواده قودبدا وررك شبيله او مانتا ويدن اخرنا انيغو اه محمد امين عدو ددكي كتبا لوبي فتهادي كدعدي ديغانا كترسن غوبلكي هيران ايا ديب اوغو سو لابتي ديغانادودا حسيشه وحا جيره حالده ادق او نولاليدا غودوميها غوبلكي هيران ايا شيغي اني جيران باهيو دينعه عنتدا اي بيها loona baahan yahay in xal waara loo helo fatahaada soo noqnoqota ee halkaasii ka jirta. Ganacsiga yaryar ayaa noqonay mid ay si weyn ugu tiirsan tahay nolosha dad badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dadka ku howlan ganacsiga yaryar ayaa sheegay in ay ka helaan noloshooda kana badbaadeen shaqo la'aanta jirta. maalintii labaad waxa magaalada Muqdisho ka socda shir sanadeedka saddexaad ee haweenka ku jira labada gole ee baarlamaanka. Shirkan ayaa waxaa looga doodayaa doorka iyo kaalinta haweenka ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda waddanka. Hawlgalka Midowga Afrika ayaa qalab xafiiseed ugu deeqay booliska Galmudugga. Qalabkan ayaa la gaarsiin doonaa saldhigyo booliis oo ku yaala magaalooyinka ku yaala Galmudug si booliiska howlahooda si hufan ugu qabsadaan. Ilaa 30 xubnood oo ka tirsan saraakiisha booliiska ayaa tababar la xiriira hoggaaminta iyo maamulka loogu soo gabagabeeyey dugsiga General Kahiye ee magaalada Muqdisho. Tababarka oo qaatay muddo 7 ah ayaa qaar ka tirsan xubnihii ka qayb galay waxay sheegeen inay wax badan ka barteen. Dadka ku go'doonsan xeebaha bariga fog ee Puntland ayaa lagu wadaa in dhowaan la gaarsiiyo gargaar. Gargaarkaasi ayaa laga soo ururiyay shacabka ku nool Puntland iyadoo dadka ku nool goobo ay ka mid yihiin gobolka Gardafu ay haatan ku jiraan xaalad adag oo nololeyda. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay haddii dumarka ay ka arrimin lahaayeen dal kasta oo caalamka ku yaala in si weyn ay u hagaagi lahayd heerka nolosha, sidoo kalena la heli lahaa natiijooyin wanaagsan. Isaga oo ka hadlay dalka Singapore, wuxuu sheegay Obama in dumarka aysan dhammaystirnayn balse murun la'aan ay ka wanaagsan yihiin ragga. Obama waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ee dunida ka jira maanta in ay geystaan dadka da'da ah, gaar ahaan ragga isku dhejiya xilalka maamulka. Obama waxa sidoo kale uu soo hadal qaaday kala qaybsanaanta siyaasadda iyo sida warbaahinta bulshada loogu adeegsado fidinta beenta. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi Stephen Biegun ayaa ku booriyay dalkaasi in la isugu yimaado miiska wadaxaajoodka isaga oo yiri waan joognaa ee aan heshiino. Hadalkan ayaa ergeyga wuxuu ka jeediyey caasimadda Seoul ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna hadalkan yimid kadib markii xukuumadda North Korea ay tijaabisay gantaalo cusub. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in laga soo gudbay xilligii la ballansanaa ee Mareykanka laga doonayay inuu la yimaado heshiis la isaga dhigayo hubka nukleerka oo uu la socdo in la khafiifiyo Kuuriyada Waqooyi cunaqabateynta saaran. Saddex dalool dalalka ugu faqrisan dunida ayaa waxaa isugu darsantay cayil iyo nafaqo darro, sida lagu sheegay warbixin uu soo qoray wargeyska la yiraahdo The Lancet. Warbixinta ayaa sheegaysa in dhibaatadu tahay cuntada warshadaysan iyo dadka oo aan sameyn alameynta ama dhaqdhaqaaqa. Dadka soo qoray warbixinta ayaa ku baaqay in wax laga bedelo habka cuntada casriga ah oo ay rumaysan yihiin inay dhibaatada cayilka iyo nafaqo darrada sabab u tahay. Dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika iyo kuwa qaaradda Asia ayaa ugu daran ay leedahay warbixinta. Waa tahay daawadayaal, halkaa ay maanta inoogu egyihiin qodobada wararka shabeelle. Haddaba tan iyo kulantideenna dambe waa guud ahaan bahda shabeelle oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.